أوي حليموين استبيع أوكي باي مذي فارح لغو باستو نيكي كان يقول ومسول سومالي وحي إيتاق سول سيدا تتاق وحلا بده يلول ويلكي يبري بعد سودين يا يس أنا قعن بولا نكرنا يا أنا بيس أنا سويبين يا واكنو يمت إنا كان صاحب reerkaygi balwarama war maxaa noo ka keenay waan idin soo xiisay laakiin lagu ma xiisin al waa maxay sad keentani gurigan waxa ka socda ma ogiday warqadaydiisi oo kuwan ku daba taagan maxay ahaayeen wiilkaaga qaba walaalo iska waran naxshado maxamed qaabihiye wale oo u qurux badan yee yarta shida noo salaamay horaba cilad igaga dhaqaaqday imkana waad istaagshaan come back for you imka ba qalbi lama filan allaynan kaan dhalay aab soo galmay laad leedahay waxa yare bunige maxay ahay oo wali shaxarnimadii kama bixin iska daawa iska wada shaxaarigaasuna aab gabdhahan sadex baad u tahay oo saddexdan gabdhood xageed kala geeyneysa waa jannadii socota oo dayimka maxada macsan tahay qalbi inayn wada noolaano dagee soo dhawow kuusay sadogaa wiilkiisana soo dhawey soo dhawow farxayga wandow hay xaliimadeeda wiilkaygi orodo gudaha gal inaad iga baxsataa doonaysa maya wiilkaygi hooyadaa bu hadal dhaxmaraya saas iskuugna hayaabo haaji isooda way kan xaliimooyinkaygi imika haaji maxaad go'aansatay anigu nolosha kugu lama noolaan karayo oo waaye marka geedka yaraantiisa la toosin waayo weynaantiisa uu kala jabaa oo maanaad ii jeeda laba mid uqo ii sheeg ama qaadka ama aniga adigu waxa tahay ina shalay laakiin qaadku ka soo horeeyay waan ku salaamayaa aabo waa xagee waan soo laabanayaa wiilkaygi hooyo aabe xagu tagayaa uu soo laabanayaa wiilkaygi oo warqadanina maxay ahayd iska daa warqadan hooyo waxaad bilowday inaad wax iga qariso wax walba waqti bay leeyihiin hooyo imika waad awooday inaad afka kala furto laakiin waqtigooday ku qorxoonyihiin ugu dambayn waxaan ahay kii ogaada xaaji xabad biisaa noo soo iibi biisuu waxaa gu haystay markaa khaynimada iska daaya biisoo soo gad yaray adiga maxaa ku haya wax kasta haya koolkay saddex bisadood ku tashtaan waa iska nooca binu aadan bay nahay xaaji imise midho bilaadana saddex midho bilaadana wiilkaygi xaasaskaaga waqti sii maama aniguba waqtigu ima sugo midh kuuma baahnin hana noo soo gelin faarax luga baasta xaguu na geynaya isagiisaa baasta baasta saddexdiina waxba idinka dhex dhiman wiilkaygi ha samayn wax walba waqti bay leeyihiin wiilkaygi cidna ha keenin hooy ma bc baa lay wadaa gabadh kaluu keenayaa sidaan filayo waxaad isla sii cuncunaysaan waxaan u tashanaynaa ciddaad keento adiga dadkiiba xataa biise kula ekaaday wiilkaygi gabadha afraad iska daa hooyo waa tu yaro uu madaxweynuhu dhalay madaxweyne markaa muuse biixi oo adna yaa ku dhalay farmaajo ay dhalay soo soco marwo war masaa soo socda tu yar baadna dul keentay malmaheena weeyaane muud gala dhammaantiin maxamed ee qow xabiibi ee xaajiyo ku sii daade marwadeeda ay ku soo dhawo gurigeena oo xaaji meesha ma jingadba sidaa kama filayn hooyo ciyaartu hadday macaan tahay adaa jiro qof aan ka adkahay qalbi adag sidii hooyadeed wiilkaygi gabadhani way yar tahay waa tu yaro original maamo oo haddaa ma anaga koobiya tan yar waa ciyaal iskuul caadiya maalin walba musu saacahaaga kuuseebaa ku qoran xaaji nu saaca fiican waa in la siiya sheegan cuno noocee jeceshahay maalinkii ugu yaraan shan xabo biisa ilaahay baad leedahay xaaji soo ma helaya dee adiga maa shan madho biisa cuna oo xaaji tan anaaba dhaamabe kuusay inda budin teer xaafadooda ku celi saxdan bedelanaya ee xaaji xaafad kale ku geenayaad ku noolaato xaaji anu cuno beri hore iska daayay horta caqliga maa laanahay baris calee jeclahay wallee tan waa tan ku riyoon jiray haa xaaji alxamdulilah niyo maanta dunidu ma barake bay u samaynaysaa ee xaaji baliqan jeeri axaa dunidu waa run imika faarxo maanta faraxsan xaaji ma sidan baan u taagnaanaa hore u soo soco boqoradaydii haye romantic iska dhigo naqaad ilaahay cagu kuu dhiibe soo soco saaxiib tan yar ma kala jabinaa kuusey keligaabaaba ku filanay iska dayaana idinku dhimanina ku raaxay safardhe qalbi mahsani xabiibtii cabbitaan dalbo saddex koobo musho kalaha lay keeno ma adigoo xabada
الحاج كوبية بس هلاي كانو حبيبتي هنغايا من كوبية بس وكانا قبرداني ويس مرتيانيسا إلهي فروسية دونا دي وكادانا وكيني الحاج يوحيرونا بوربوران باطيلين ها حبيبي سوهي ماركتي هاني يوضي وكلا والا قويلاشتا أني قطبون بردقار بالراعية والله لكن أنا وعن شيران قصينا يا إيه هو يطير السلوينة كلك وزير كدلو واسكس داس أني حتى هاتو قفتا لي تاتو على حراقفتا هاي إيوات شاكادا معشان ويقوريقاق عندك مطابن الله إنا وزير أوه ماي جاد ساسد مان تيقشير كوسي محاسان صمينيسا وان مسيري دي أوه مسير كنو عن محوها أدر ميش مفان بروج با ناك دي قلبان هاي وحان أمو دلخاتو والله فيرها بينكو شيغي يان سباحات كبعي هرسين كوارد حكا دوكو عوان ديان ايسا مالا بيج سي نو هاي ستابا حاج دار كيغي وي قويين عانوك مكاي بدلا عاب إليهي كحشو ويهي ويل كيغي محاد قبدا هنسكو بطل ودا هوي معان بيقور دين با طيب كنغا داف ساحب آني سامر مالي هيدي كباح عاد يسكر الصعوبة قبلها يجي معه المحل أبو قذيلة هو يبي يسد ما وحكله هو يواحد شعشة هاي كل شيء قام بيسها الله حاج يا كودعي لكن لعقت حاجات ككانتها ينو السير سوت شوكتها أقلق هواين شرويل كيجي حاج شهانغا نحن اوك هذي يبو صو هذا حاسكاغا صدحاد وانا فطوب تاي او السبب مركا كوفسي يعقابك هدوين بمرايسا هدا لعق كيني ويدان برناك تماديغا اسكالي لعق توايمسا هل مليون دولار يه هو عدد شان دقيقات هاي ستا ويل كيجي اخباري سي وارن علو السوية انو شاك حاجي حبيبي عبسي باندري ماي تعالي وعبادة صوماها والا افطوب تاي هل مليون دولار نوالا مستو ديني هل مليون أرنك مسهلنا مامو محاد السماني حاج قبل هو مسكين اسكا دافا كودا وحاس وحش غينا يا ماها مسكين هلو أدور علي عد كيدا مي مقشين كرتا وكارد عي وقتي عباد كيدا إمي كان رجيسو الله حاج كقبض دي ما تريفا كان دحك الامركا هلو مي مقشا وانو دمي يي sidaasi nigaaga fogaatay wiilkayga qalbiga daji wax walba qadar alle haaj qalbiga ii qabooji sidaan hayba garan maayo haaj saddexdeenana haysta ayad iskeylo marwooyinkayga wan isku dayaa min daasna imika sifi aanu fikirta haaj saddexdeenana haysta ay maxamed kale ugu calaa cali haaj maxaa dareemaysa jawiga rabaa in soo bedesho haaj horada mareykanka tag oo jawiga soo bedelo dulka soomaalida un baan u safray salaama haaj wiilkayga silaali idinkuna isku ilaaliya haaji marka adiga tagayso oo ku sii jiclaada allah yana nimka ararnayga de oo maxaad u ararey kullayso imi sii jiclaanaysi ilaasho waqtiga wiilkaygi kuwan bay cawaraya maamo waan ku soo xiisi doona meel ma deeqdo islaali adna bye bye aragtidan boo xiisalay oh my god aniga la ima taabto isku hadashay imi kan isku jabinayna ya garaaci albaabka waa wiilkaagi maama macid kale alla kaan dhalay hooyo hooyaday macaanay qalbiga waa adiga update isku sameeyay ha hooyo macan maanan jiri jaan weekan aaway xalimooyin istabayac oo kiiba imide faarax lagu baasto ku say inda burdin haaji ina wasiir aha haaji sina leema gelin oo maxaa ku helay markaa weer baa leela dhacayntaan maqnay ee naga daabent wadigan qurux badnaade haaji maana arkin waxay ka soo boodbooday oo maxay ku sameeyeen kuwana dadir baa xila dhacayn haaji kani caa cuntay markaas ay amanadu soo kuskusnaade ha musidaasa haaji ku seeba wali bay dishay u kaadi qalbi wad caafimaad qabtaay imi kan isku jabinayna wiilkayga maanta waa faraxsanahay allay un bay naga wacan maamo anigu sidaan uma dulqaadan karo.